بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. أفر وناكسن رمضان وناكسن عيد وناكسن. ومهد علينا أمباسدور محمد علي نور أمريكا طبعا سفير كأني هراء هل كان مدحوينه هنا أنك بعض ورياش السجيري عاوني الأفران قار كترسن بعض ورياش طبعا وريال بدنا مقالة الجوان وأنا مركي وريس رمضان كان عمرنا السكوي ما دو حقود ميسي لبر رمضان كهر وسفير كان عزومي سيدو كله حلي وسفير كان رمضان كستنو سمين جري الحمد لله بافو وما حسنتاي انت ورياش تمدا ومهد علينا عزومات السوق قابلي سفير كان ومهد علينا وان ادعينا مرادكيس iyo waxyaabuhu higsana inuu ilaahay gaarsiyo waxa rajeenaa in aayadaha quraanka ku bilowdo tarxas Umar oo ninka noogu wadaagsan bismillaahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم حس عمر هذا ما سيه وانك نوجود أبسنين وركب بدين دورنا تراويح واجرتها تاجد ولا آدي دونا صدق أفر كلمة طبعا سفير كنا أقوم هاد علني إنه وحنكون بالله بدونا استاذ ياسين عيسى ورليرة ونك نوجوا يا ركسن مقالة نيروبي ورياش جوجنا طبعا نك كسهرتنا دمانتين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن آد وقوم هاد علينا أمباسطور محمد علي نور أمريكا وها أمباسطور كي كبيرابي مقالة نيروبي وحبدان بانشوقنا from the scratch مال عضلة كبيرابي وأنقرنا إنه دلني يرضى يدا وحي لقبته الصومالي إلا عليا للربو aan lahaynin wax dokumenti oo baasaboor jirin oo wax waraaqo jirin waraaqo intuu sameeyo shaabado ugu dhufto marka aeroboortka la geeyay halkii ay xabsiyada ku dhiman lahaayeen waxa kale oo ku xusuusanaya jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo qaxootiga ku nool Kenya ninkii ugu horeeyay oo soo booqday xiriyaha dhadhaab iyo Kakuma buu ahaa oo waliba waxbarashada qaybaha ugu wanaagsan ka siiyay waxaan kale oo ku xusuusanaynaa inuu yahay waxa dhisan maanta ee halkan aanu safaaradda iyo dawladda noo dhisan saldhigeedii inuu yahay waxa weeyaan guriga qofka dhisay injineerka ayaa wax walba ka qiimo badan dadka ku noolaanayaan mar walba abaalkii iyo asxaanki isagu helaya mid kale wuxuu xusuusinayaa sanad walba 2 goor 3 goor buu u yeeri jiray wariyaasha wuxuu u yeeri jiray dadka dhaqanka wuxuu u yeeri jiray dadka ganacsatada iyo bulshada sidii bay u tabayaan iyagoo xusuusayin waxaan xasuustaa markii ugu dambeysay xilka wareejiyay in dadka halkan Kenya oo dhan ay isugu yimaadeen oo hoolkan aanu joogno Nomad laftirkiisa halkan looga duceeyay ducadiina kuma uu khasaarina waxa uu tartamay madaxweyne Soomaaliyeed oo waliba uu maaragtay meel wanaagsan uu higsanayay oo dad badan ay aaminsanayeen inuu kamid yahay dadka Soomaaliya dhibka maanta haysta ka gudbin kara hase yeeshee siyaasadda waa la galaa lagama baxo meel laga soo galay leeda uu dhex fadhiyaa rajo wanaagsan buu leeyahay waxaan u rajaynaynaa Ilaahay meel wanaagsan inuu ka gaarsiiyo hankiisa waxaa kelmad siinaa markan Cabdirasaaq Xaaji Catoosh siniya sagana BBC-da oo aad magaalada Nairobi سفيرك وحقوق محمد علي أمريكا أنا سفير وحكي وين ونويه كنتي مركان ورباهنته بعد هذا النهاي مركو حلك هي يحدو سياسي عادي وياهي ياسين باشاقو وحيري سنده اللي صار في السنة كمد أو رمضان أو سنة أفرنا صمين المجرين سوى مركا واحدا أما مهمة أنا ناقلهن يالك إسو إماتين كان إن لك الورقات دور قفاد أنا مدة أركن بهال كان فريدة محمد غير الله كسيو walaal jira walaal jooga ay reewamaha yiraahdaan wariyaashana runtii siyaasiyiintu isku meel ugu ma jiraan isku qaanadna ugu ma jiraan siyaasina wuxuu ku yeeraa markuu rabo inuu warkiisa aad sheegto siyaasina mar walba ayuu saaxiib ku leeyahay waliba isku masjid baan taraawixda ku tukanaa meel lagu kulmo meesha ugu khayr badnayd haddana hadalkiisa waxa kamid ahayd noo dadejiya taraawixda si aysan nooga tagin wax kale oo ku oranaya malahan ciidina laba bari baa dhiman walaalahayga kale ee isku mihnadan nahayna aad baan u salaamaya dhammaan gabdhaha iyo wiilasha halkan joogo runtii waxa la isugu yahay waa mihnada dhaqaatiirtu gooni isu jecel yihiin injineerada gooni bay isu jecel yihiin waad aragteen in walba mihnada uu gacanta ku hayo marka irsaaqda ka raadsado qofka kale waa inuu ka jeclaado annagana insha Allah inaan jaceelka istusno maxabadaas isku tursno dibka iyo dheeftana aan wada qaybsano ma ahan oo kaliya maalinkii war la duubay inuu isu yimaado kan buka in la ogaado kan dibka qaba in la ogaado marka dadkan mihnada isla wadaagay meesha joogana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo ayamahan bahal social media la yiraahdaa soo baxayo waagi hore shirka jaraa'id baa warka lagu sugi jiray laakiin hadda waxa bad moodaa wixii markuu dhacay in live Facebook iyo waxyaabo noocaas ah marka Facebook-ana hal la xoojiyo waad mahadsantihiin
afur wanaagsan dhammaantiin asxaabta qeybahooda kala duwan ee halkan yimid farxad weyn ay tahay caawa inaan munaasabadan kasoo qayb galo anoo ka yimid Yurub aan halkan ku arko asxaab qaali ah oo muddo aan isla shaqeyn jirnay qaarkood Yurubkii iyo Ameerika iyo meelo ka yimaadeen sidoo kale waxaa farxad weyn ah inaan halkan maanta aan ku wada afurno safiirkeena ambassadorkeena siyaasigeena qaaliga ah oo mar walba nagu dhex jiro oo bulshada saxaafadda mar walba qayb ka ah ambassadorka taariikh dheer uu leeyahay safaaraddan Soomaaliya Nairobi xilligii la aasaasay waa la joognay waa la shaqeyn jirnay wax walba dantiisa wuxuu ka hormarin jiray danta dadka shacabka ah ee ku nool magaaladan waa ogeed dhibaatada ka jirtay dadka sharci ma haysanin waxaa kaloo jira wadankan ku nool qaxooti oo degan xeryaha qaxootiga waxaa jira dad la soo xiray oo ama burcadbadeed ama dambiye kale lagu soo xiray oo xabsiyada wadankan ka buuxay dhammaantood meesha joogaan ugu tagi jireen taasina waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo Soomaalidana micnaha maxaa la dhahaa guul ah maadaama nin Soomaaliyeed ambassador ah intaas shaqo qabanayay waxaa kaloo usii dheer ambassadorka markuu maraayo wadamada kale ama Ameerika ama Yurub markuu soo maraayo dadka ugu horeeyo soo wacayo oo la kulmaayo oo la qadeynayo oo la fariisanayo waa saxaafadda mar walba aniga holan ugu soo maro waxaan ka mid ahay dadkii uu soo wici jiray oo la sheekeysan jiray intuusan dad kale arkin taasina waxay tahay farxad weyn noo tahay maadaama uu asaga yahay uu ka qayb ka yahay bahda saxaafadda ambassador ku faraxsanahay waana mahadsan tahay afurka noo sameysay sidoo kale oo ku faraxsanahay dhammaan asxaabteyda maanta inaan halkan kala soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh waana mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad u mahadsan yahay taajirow oo wariyaashii hore Nairobi ka dhoofay kamid ah magaaladan magaalo iska barakeysan wariyaasha aad ay uga dhoofaan isku qaarada ku jiraan Saciid Anteeno oo isagana wariyaasha in fact على أمريكا واتقنا وصاحب جوجت marka loo eego bahda saxaafadda Soomaaliyeed wuxuuna aad nooga saacidi jiray dhanka inaan helno war waataqaaneen wariyuhu waxa shaqada koowaad u ah inuu helo war marka waxaan aad uga mahad celinayaa safiirka xilligii uu joogay safaaradda inuu maaragtay aad nooga kaalmeyn jiray dhanka helitaanka warka sidoo kale sidii uu kaalmeeyay ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku soo qaxday waagi hore aad u dabceen tira dadka dhibaataysan laakiin waagaas qax maadaama uu jiray xariiqa qaxootiga wariyaasha jooga magaalooyinka iyo sidoo kale dadka shacabka sidoo uu caawin jiray dhanka sharciga iyo dhanka caawimaadda sidoo kale safiir waa halkii sii joognaa shaqadan waa sii wadnaa magaaladu hadda waa magaalada ku soo dhaw sidoo kale waan ku hambaleynaynaa shaqada cusub ee aad gashay dhanka siyaasadda waan rajaynaynaa soon or later inaan noqoto madaxweynaha dalka Soomaaliya aad u maasantay markasta madaxweynaha ayuu noo yahay Saciid Anteeno ay umaadsiya gudoomiyaha Cabdirashiid ay u yeeri doonaa laakiin waxaan ku hormarinaa jaamacadda Barani oo isna garaadka ah soo dhaw wariyaha safarka badan wariyaasha aad baan ugu faraxsanahay inaan kulankan ka qayb galo inkasta markii hore aan maqnaa oo ka maqnaa isdii haddana xamdi baa ii soo sheegtay waxay tiri wareedha wariyaasha way isu imanayeen miyaadan imanayn markaas waa iska dareen waxaas ninkii odayga ahaa soo laabtay meesha sanad walba dadka afurin jiray bal ugu yaraan in la iswareysto qof walba xaaladiisa aad baan ugu faraxsanahay dadka Hargeysa jooga markay rabaan inay hadlaan oo wax dacaayadiya waxay ku halqabsadaan reer Burcoodka dadka koonfurta Soomaaliya jooga markay rabaan inay hadlaan waxay ku halqabsadaan reer Muduga oo geelisi hor jooga waxa loo keenay Cabdi Bilaa Cabdi wax leeyahay ninkaan ma garanaysaa markaas intuu kori hoos u fiiriyay ilaa lagu hiisabo yiri ma garanayo markaas baa la yiri war ninkaan miyada garanay buu ninkii kale ku yiri ma garanayo markaas war ninkaan waa ninkii orodka adduunka qaaday cabaar intuu aamusay buu yiri hadda halkan ma soo marine galihiisu raba midaan soo hormaray soo orday aroor aan Ameerika annaga hadii Britain la weydiiyo garanayna meesha soo maray wuxuu yahay ma fahanti marka aad waxaan kaaga hambalyeynaa anigu garow waan ku arkay isagoo musharaxa isagoo intaan sharaxay socdaalka nabadda wada baydhabo isku weedaaranay haddana Muqdisho aan ku arkay isagoo musharaxa inay gudbiyaan siyaasadooda wajigooda ay taageero ka sabadaan al Ameerika waxaad arkaysaa iyadoo doorasho jirin waxba jirin isagoo qabanaya waxyaabo facala khayraat ah dad masaakiina wax siinaya dad afurinaya xiriya booqanaya mararka qaar iska baxaya haduu rabo isbitaalka digfeer u tagay waxa arkaysaa cali oo dhiig shubaya war halka waxa ka soo doontay dhiig bas shubaya waxa rabaa dad baa dhaawacma xarabana dhiig siiyo qofka waxay yihiin in insaaniye yihiin oo waxaan qofka ay ku beeran yihiin
ilaahay ha ka abaalmariyo anagu bini aadan bana inaan ku mahad celino kaliya ayaan awoodnaa waana kaaga mahad celinaya markasta kulamada noocan oo kale ah aad qabatid oo sanadlaha ah oo anigu aan dhowr jeer hore aan ka soo qayb galay oo sida kale aad u qabatay marka waxay muujinaysaa sida aad u tahay qof noogu dhow anaga wariyaashu meel walba ay joogaan way kala garanayaan dadka sida ay dadka qofka sameynaya waxa uu rabo inuu ku bedesho iyo qofka sameynaya waxa uu dar ilaahay u sameynaya bini'aadantinimo iyo walaaltinimo Soomaalinimo Allah ka abaalmariyo saaxiibaday waa mahad celinaya inaan sarayno qayb badan oo aan muddo kala mooganeen muddo isla soo shaqeynay meelo kala duwan aan ka soo wada shaqeynay ayaa jooga saaxiibaday qurbaha nooga soo laaftay oo war naguma seegan ayaga noo waramay iyaga waa nala joogaan waxa qof walba wuxuu awoodo inuu ku biiriyo haddii uu qof walba dhinaca dantiisa ka fiiriyo waxba dalkan ma hagaagayaan waxay u baahan tahay inaad safartid adigoon faa'iido helin waxay u baahan tahay inaad war sheegtid adigoon faa'iido ka dayin waxay u baahan tahay inaad wax saxdid adigoon dan qabiil ka dayin waxay u baahan tahay inaad og tahay waxa adigu tahay haddii aadan ogeyn waxa wariyuhu yahay iyo waxa uu samaynayo waxa ay keenayaan walaalayaal waxba inama qabsoomayaan muhiimadda meesha taala macnaha waxa weeye qof walba wuxuu awoodo inuu dalkan ku biiriyaa ka warka saxaya ka waraysiga qaadaya ka wuxuu rabo sameynaya ka dad sameynaya mararka qaar waxaad arkaysaa waxyaabaha qaar oo keenaya inaga dhexdeena ay ka baxaan sidee doontaa ha u baxaane inay wax sii hurinayaan waxyaabaha qaar waxay keenayaan inay image qaldan inaga gudbinayaan xaqiiqda oo dhan lama inkiri karo laakiin wax walba hala sheego iyadoo lagu balance gareynayo wanaaga waxa ugu muhiimsan ee kaliya meesha yaalan waxa weeye qofku inuu ogaado maanta waxa halka ku darno haddaan ka shaqeyno Soomaaliya inay sii dunto waa sii dumaysaa inaga iyo caruurteena inoo taala iyo dalkeena haddii aan ka shaqeyno in Soomaaliya sii hagaagto way sii hagaagaysaa waxa ugu muhiimsan oo kaliya aan qaadan karnaa waxa weeye inagoo muujinayna door hufan oo isla xisaabtana inaan hogaamiyaasheenna la xisaabtano ama maamul federaal ha joogo ama maamul goboleed ha joogo ama safaarad ha joogo si hufan oo transparent inaan ula xisaabtano dadka waxay u qabteen waxay ballan qaadeen waxaysan ballan qaadin safaradooda shaqadooda waxay qabanayaan dhinaca kale markaan eegno inaan dhisno wixii dadka shaqooyinkooda isku xirkooda bulshada waliba xilliyada rabadaanta oo kale aad aan uga shaqeyno barnaamijyada dadka khayriga wax loogu qabanayo wararka abaaraha iyo waxyaabahaas oo kale dadka la caawinayo iyo inaan u nuglaano inagoo aan waxba faa'iido ka dayin waan ogahay xarumaha warbaahinta inta badan lacaga iyo waxyaabo noocaas ka raadiyaan laakiin inagoo og waxa dadka la gaarsiinaya inay yihiin dad dhibaataysan inaan dul tagno wixii aan awoodno aan ku darno haddii doorkeena aan qaadano si hufan u qaadano waa badannahay oo inagu ma wada nihiin dad wada wanaagsan laakiin waxaan ognahay inaana wada ahayn dad wada xun dhammaantiinba safiirkeena siyaasi Soomaaliyeed oo han badan leh oo qiimo badan leh bacaawa ina macsuumay saxafiyiinta waxa kaloo nala fadhiya oo isna la jooga saxafiyiinta marka laga tago wariyaasha marka laga tago Cabdifataax Ali America oo walaalkiis ka yar ah ma garanayaan de wada garanaysaa ninkaasna wuu nala joogaa intaa dabadeed safiirku wuxuu macsuumay saxafiyiinta iyo bahda warbaahinta anna waan u cilanaa inaan la hadlo bahda warbaahinta ama kelmad iyo aan ku idhaaho labo safiirkaa fududeeyey runtii waa fursad qaali aniga ii tahay inaan arko wejiyo qiimo badan kuwaan hore isu naqaaniyo xidiga hadda telefisyoonada ku soo baxay rag baan arkay hadda ninkan oo kale telefisyoonka si newska u akhriyo hadda baan is arkaynaa laakiin aad baan ula yaabay wallaah waa mucjiso habka wariyaasha cusub ay u shaqeynayaan laakiin waxaan rabay inaan wariyaa hal su'aal weydiiyo 10 sano ka bacdi maxaa isbedelay dhinaca saxaafadda waan ku guuleysanay dhinaca idaacadaha si qurux badan oo BBC inoo hormuuday waan ku guuleysanay dhinaca wargeysyada laakiin ilaa imika waxaan la leexleexnaa dhinaca muuqaal aragga ama telefisyoonada qaybtaas waxaan moodaa ilaa imika qaabka inuu isticmaalana inay tahay idaacad fadhiisto qof hadlaya 24 daqiiqo iyo ka badan oo wax kaliba ah iyo wax muujinaya in qofkaas uu banaanka u baxay oo soo shaqeeyay aanay jirin marka waxaan kaga faa'iideysan lahaa saxafiyiinta dadaal shakhsi ah loo baahan yahay nin walba programkaad haysid ama warka aad sheegaysid adigoo aan tixgelinayn agaasimahaaga ama mulkiilaha idaacadda si shakhsi ah adigu u dadaal oo ku fikir habeen walba sidii aad u horuman lahayd telefisyoonku ma aha idaacad ilaa imikana waxaynu isticmaalnaa habka idaacadaha anigu waxaan jaanis yar u helay labadii sano u dambeysay inaan dhinaca telefisyoonka waxbarasho ka qaato
waxaana arkay runtiin dhabaha aynu hayno inuu ka duwan yahay dhabaha telefisyoonka waa rajeynaya agaasimayaal baa inala jooga raggii ururada saxaafadda madaxda ka ahaa baa inala jooga inay dib u eegi doonaan arrintaas budget waad haysataan aad ku shaqaysaan waqti waad haysaan aad ku shaqaysaan bal nimayo telefisyoonka markaad ka hadlaysaan waxaad isku daydaan barnaamijyada in maalin walba aad horumarisaan RTN waxay ku guuleysatay qiimo badan iyo sharaf ku leedahay dhinaca sportiska oo dibadda aad looga daawado cajiiba taasna waan xaweeye waa ammaanaynaa universal waa ninkan maanta igu horeysa laakiin waa mucjiso wallahi qaabka ay shaqaynayaan universal TV iyaduna dhinaca live-ka iyo inay u dheerayso warka ilaa imika lib bay ku haystaan telefisyoonada kale Somali Cable oo kale waa fiican yahay iyaga laftoodu meelay ku fiican yihiin waa ammaanaya dhammaan telefisyoonada laakiin bal nimayo aan isku dayno sanadka soo socda Fuaad baa waliba inala jooga oo madaxda kamid ah waaweyn sanadka soo socda bal aynu ku guuleysano short film hal short filmna ha ahaadee oo aynu kaga qayb galno masraxyada adduunka waana awoodnaa haddii aynu hormuudaan nimanka madaxda ka telefisyoonada inaan la tartanno channelada adduunka oo 5 daqiiqo Nairobi bal aynu ka sameeyno oo festivaalada aynu kaga qayb galno sanadka dambe RTN waxaan u tilmaami lahaa inay banaan tahay qayb muhiim ah oo dhinaca saxaafadda ah oo ah abaalmarino in la sameeyo sanad walba saxafiyiinta guud ahaan lagu qiimeynayo waa barnaamij aad u kooban oo la sameyn karo sanadodba haddii la eego warbixinihii guuleystay barnaamijyadii guuleystay documentary filmskii guuleystay oo telefisyoon uu arrintaa xoog saaro marka waxaa soo bixi doona in la tartamo in telefisyoonka xitaa ay yimaadaan waxyaabo badan oo aadan lacag ku bixin oo haddii aad festival samayso waxa ku imanaya intaas oo film intaas oo documentary waxa jira dad ilaa iminka aan chance u helin inay mikrofoonada ka hadlaan oo waxa weeye cajiiba haddaad eegtid Facebook sida dhalinyarada ay u isticmaalayso hal daqiiqad waxaad arkaysaa qof dhalinyaro oo Facebook daqiiqad soo galiyay oo ka wada qiimo badan dhammaan barnaamijyada telefishinada qaabka yar ee smartiga uu isticmaalay oo wuxuu soo gudbiyay marka chance-kaasna uu banaanyahay cidii ka faa'iideysanaysa in la sameeyo qiimeyn guud warfaafinta dhinaca muuqaalka aynu ku guuleysano waxaan akhiritaanka kusoo gabagabaynayaa saaxiibada aan isbaranay hadda shaashadaha aan iska baranay iyo saaxiibadii horeba aad baad ugu mahadsantahay waqtiga aad dhegeysanayseen aad buu mahadsan yahay cabdirashiid oo wariyaashii hore halkan kamid ah Canada hadda ka yimid waa soo gabagabeynaynaa maryan qalanja u yaray hadii kala dumar ka dhow waxuna lama sinay leeyin in hadalna mar rabnaa waa leeyihiin iyo wax 30% laakiin hadda 10% qaata maryan soo dhow waa mahadsantihiin marka hore waxaan mahad celinayaa safiirka waxay kamid tahay leerijooyinka aan dhicin marka safiir Cali America iyo wariyaasha saaxiibadayna dhamaan oo aan u maleynayo muddooyinkii uu safiirku naga maqnaayn arageena sidaan guud uu yaraaday maadaama uu ahaa mas'uulka kaliya xiliyadan oo kale saxaafadda si guud ugu yeeri jiray inta xasuusano waan u mahad celinaynaa hadee wax badan oo bahdaan si sheeg amaanay noqonaysa marka Yaasiin iyo dadka iga aftahansanaya sheegay intaasan ku soo koobaya waan u duceynaynaa safiirka كاميرمانada kulli waa u mahad celin rabaa Cabdi Shukur Farax igale Cabdi Samed Xaliye Darbo injineerada noo hagaya waqti qaaliya taagan yihiin ugu mahad celinayna safiirka waa saaxiibka kaliya oo wariyaashay leeyihiin aniga si gaar ah ugu mahad celinaya last 7 years 8 years oo safiirku joogay wariyaashan kaliya oo kaalmeeyo hadduu qof naga xanuunsado aan ku qeylin jirnay hadduu qof naga xirtaa aan tagi jirnay annaga hadda isqabsanan dhexdhexaadin jiray والله umaleyn maayo qof sidaas oo kale inaan helin doono laakiin abaalkaas waa ugu heynaa markastana waa safiirkeena anaga waana saaxiibkeen mikrofoonka isagaan kusoo dhaweynaya kor aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa waliba gaar ahaan xamdi baan u mahad celinayaa xamd kadiye oo soo qaybisay African waxay ahayd kaliya in mataqaana ayaamaha la isma arkin in aan is aragno oo aan wada afurno oo duceysano marka waxaan rabaa inaan kulligeen bal maanta qarax ka dhacay xamar sessionki waa bir hortiisa dadku dhintay waxa la sheegay inuu ku jira xitaa wasiirkii awlibax iyo inta kaleba ilaahay ha u naxariisto taas soo sheegay inta dhaawactana ilaahay caafimaad dagaalaha siiyo bishaan barakeysan ramadaan barakadeeda allahna waafajiyo inaan duceysano oo wadanka u duceyno ayaa waajib nagu ah ilaahay mataqaana naga aqbalo bishaan barakeysan aan soo meeyno soonka allah naga aqbalo salaada dukanayna allah naga aqbalo sujuudka iyo tahajjudka iyo ducooyinka iyo mataqaana ilaahay aan ka barino inuu naga aqbalo ilaahay noo dib dhaafo
waddanka ilaahay noo dejiyo dhibaatooyin fara badan jiro marka waxaa wanaagsan in la gacan qabsado oo aan kulligeena ku midoono ilaahayna aan ka toogno in waddanka oo ilaahay noo mideeyo aan naqan dad midaysan si aan dhibka iyo aan uga baahna la yiraahdo warka ma badinayay waxaa waaye salaada aan aadina insha Allah tacaala waxay ahayd kaliya inaan maanta aan kulano oo aan mataqaanaa saan sheegana aan duceysano waxaan rabaa inaan xamdi wax u wakiisho waa ogtihiin waxaa soo dhow ciidda hadduu la yiraahdo waxaa jira caruur aan mataqaanaa haysan waxay ku ciidaan dad dhibaataysan weliba Nairobi degan isli degan marka waxaan rabaa inaan idinka codsado anaa iska bilaabayo qof kasta wuxuu awoodo in xamdi uu mataqaanaa ku wareejiyo inta aan la gaarin ciidda ka hor ciidana holooyinka u qaabilsan mataqaanaa waxaa jiraan hoyooyin arrintaas dadka wax siiyo inay ku wareejiyo la yiraahdo taas ayaan ka codsan lahaa Firdowsa iyo groupkeeda in la wareejiyo marka waxa weeye waa bishii la iskaalmeynayay in la iskaalmeeyo waajib waay waxa waaye qof kasta qofku ka roon yahay in gacan la siiyo marka aan ka faa'iideysano ciidana ilmahaas aan ka farxino waddankana aan wada duceyno waa salaamantiin kulliina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh